markan waxaan joognaa qaybtii muxuu ahaa accountantiga, waxaan leeyahay adminka. Marka awoodda hadba way kuu sahlan tahay, adminki awoodda oo idil ayuu leeyahay, saad aragtay all muxuu ahaa taabiskii oo dhan, all muxuu ahaa shortcut-yadii oo idil command-yadii dhan ayaa halka aad ku arkaysaa. Marka waxaan doonayaa markan inaanu fiirino serviskii ay saara qaadatay, in aanu saylkeedii fiirino. Saad arkayso saara waxaanu arkaynaa, oo xataa qofka bowska joogay haddii awoodda uu lahaa awoodda bowska ayuu samayn karaysay. Tusaale ahaan, haddii aan imaano administration-ka oo aan switch user samayno oo aanu soo galno bowska, sale recordskii saara waxaan doonaynaa warqadii inaanu ka sixino, waxaan imaanayaa saara, kadibna waxaan u daabacaynaa billkeedii invoice-keedii, kadibna print, haddii printerka yar ay ku xiran tahay markaa horey kusoo daabacayaa, kadibna open. Waxaa halkaa aanu ka arkaynaa in saara oo samsabta academy degan oo hoteelkeena degan, in biilka ay ka isticmaashay qaybta restaurantiga. Qaybta restaurantiga halkaa ayay saxiixaysaa oo hawshii halkaa ayay kaga dhammaatay. Wax lacag oo ay bixisay ma jirto, biilkii halkaa ayuu ku dhammaaday. Marka waa qaybtii restaurantiga ay saara ay ka qaadatay black tea-ga iyo keega shan unitka, intaasi iyo ay ka cuntay. Haddaba aanu iska xirno. Haddaba haddii aan nimaano, marka aanu u jaasa fursada siino ninka accountantiga ah ee ACC accountiga uu soo galo, uu doonayo inuu eego isagana qaybtiisi, waayo ninka accountinga waxaanu siinay awoodda accountinga keliya. Saad aragtay, wax kale ma awood uma laha. Hoteelka ma iibin karo, serviskiisii maqaayadana ma iibin karo, laakiin qarashaadka wuu dallici karayaa, net incomekii waa fiirin karayaa, gestigii waa u daabici karayaa hawshiisii, gestigii statement waa siin karayaa. Haddaba gestigii aanu fiirino, aan nimaano saara. Saara saan arkayno hotel reservationki waxay ka qabtaa 80, qaybta kale reservationka serviceka reservationka ku yimid iyadana waayo hotelka ayaa sababay, waa 7.5. waa invoiceki aanu soo aragnay, waa invoiceki aanu soo aragnay. Haddaba lacagta lagu leeyahay waa inta. Haddii lacag laga qabanayo saara, receipt payment ayaa la imanayaa oo ninka accountantiga aanu xisaabnay, waayo hoteelkii maadaama qofkii uu ka baxayo waxaan ugu talagalay in departmentiga accountiga uu sii maro, kadibna aad uu halka batanka taabto, kadibna uu doorto gestigii si fudud, kadibna saaro uu ka doorto. Saaro laba bilba u yaala, waa qaybtii muxuu hoteelka iyo qaybtii. Hadday iska bixinayso inta maqaayadda way bixin karaysaa oo way ugu dib u dhiganayso, haddii kale waxay isu raacinaysaa in ka mid ah hoteelka way qayb ka bixinayso. Let's say waxay bixinaysaa $40 halkaana, ama ay $40 bixinaysaa, waxaanu ku lacagtii gelinaynaa qaybta cash on handiga. Lacagtii waxaanu markaa ku apply garaynay qaybtaasi, $40 ahayd. Intaa ayaanu marka intan muxuu ahaa serviskii weli waa taagan yahay, intaa ayaanu ka qabanayna. Cash bay ku bixinaysaa ama check bay ku bixin karaysaa, wixii note ah halkaa ayaan ku qoraynaa. Waxa ay kusoo dirtay muxuu ahaa ay ku bixisay cash, intaa ayaad ku qoraysaa haddii note aad sii raacinayso. Haddii RV kale uu jiro oo aad samayn karto, codeka ayuu kuu qaadanayaa oo customer paymentiga, kadibna batanka okay ayaad kareegsiinaysaa. Waxaa u sahlan saara paymentigii laga qabtay in loo daabaco, print ayaa samaynaysaa RV-gii, kadibna save ayaa siinaysaa, kadibna open ayaa siinaysaa. Waxaa kuu sahlan in aad saara muxuu ahaa warqadii aanu lacagtii aanu ka qabanay, 2 copy ayaa usoo baxaya saad arkayso, oo ahaa authorized by-gii iyo receivedkii, marka qoladii authorized gareysay, marka waxa ay ku bixisay cash. Marka saara $40 ayaanu ka qabanay, wuxuu u geli doonaa statementigeedii. Haddaba saad aragtay, waxaanu qabanay lacagtii, ka ayaa loo daabacayaa ama email loogu dirayaa. Waxaan imanayaa markan statementigii gestiga ah, waxaan dooranayaa halkan saara,
kadibna search ayaan siinayaa saad aragtay waxaanu arkaynaa statementigii qaybtii ka timid maqaayadda oo 7.5 ahayd iyo $80. Haddaba PDF aanu ku samayno kadibna save aanu siino. Saad arkayso saara statementigeedii balance forward ma jiro, reservationka 80 baa ka timid, qaybtii kale reservationka ee maqaayadana waxay nooga timid 7.5, marka 40 bay baxsay, marka 47 bar ayaa ku laabay. Marka systemka waxaanu ku dadaalnay maqalkaagii faraha badnaa ee aanu ku dhageysanay in aanu ka dhigno qaabkii aad dalbatay in uu kugu shaqeeyo. Haddaba aanu iska xirnay iyadana.